kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye halka suumin dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan arhoy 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 allahu akbar korjo may gaala se wal yodon gandey sinin wariya geega kamisu kamis jima koro rasu faraha isgili faraha isgili faraha mahina dandobon sinin ful may haydi wariyaara war may din sheegna geed kan waxa la yiri waxay isugu yimaado dhan waa jiray cudurka hayana waxa la yiri qeyla la yiraahdaa qeylo dad wax iska maqla maaha dad meel wada socda maaha sinjigooda iyo ehelkoodana waxa la yiraahdaa iyo waxay ka soo jeedaan ba kalamaan hadda kalamaan oo goormaad midoobaysan waxa la yiri hadana war xanuunka hayaa nimankan waxa weeye cuqdad cuqdadina waxay u keentay kalamaan ee kalamaan oo meesiyeelyeelaysan mise waa jirantii intaa iga jawaab war laankakano langa kuno anikindo warke eden dek aye mai laray go way bag dawa ka lauti bur mukto saso leri aye isuna ma arasan aye gari mudu kaso dumay bay bag dawa ka dondona hayan war aan le helen lemant lemant ning wiina ko fi giirka wiina joge ko sedimel ko kulmeeno assalamu alaikum wa alaikum salam ka shalta ben hormay rakne kursi isku bug dow jiren haan iyo wax ka jeedna ha odiya afka wal kare boy olola wal kare boy afka na suuf soy war yara war maadin sheega tayne be kare reenina ku ga ka anu war kas ma garanayo meel loo wade hir shabeele intay odagi oo maqan u shireen oo dariishada ka tuureen ayuu haddana intay soo kala jabeen ayay haddana yiraahdeen raali naga ah oo waanu khaldanay markuu yiri raali baan ahayna haddana way ka noqdeen nimankaas waa kalamaan oo kale quraan dadka isugu yimaada iyo nimanka meesha shir shabeelle jooga arma isku mid yihiin misaana wareeray waxaan maqlayaa shabeellada sare soomaaliyo dhan wada shabeellay noqonaysaa shabeella dhexe shabeella hoose shabeella gudo shabeella sare wada sare iyo hoose miyeen wada noqonaynaa wuxuu ka dhigay baa la yiri hiiraan ruuxiisiiba wuxuu ka dhigay laba gobol shabeellada sare iyo hiiraan caanihii laga lisana anigu waan sugayaa olagu banooni aad buu banooniga u cayaaray aad buu u cayaaray laakiin meeshu baalmiina birta ku dhifan lahaa cirkuu xuliyo cirka may leega jiray maroodo meelii ku guura u geedo oo ka sariibiyey waa dheega jiray wariyaadooda geedoo ina sariibiyey ahay wariyaada hee dhowr maysan meesha aad wax ka filanayso meel aan ahayn bay wax ka soo yeeraan nimankii golaha wasiiradaha maanta waa shireen waxayna soo saareen go'aan cusub waxay amar ku bixiyeen in laga guuro dhismayaasha u dhow dhabbaha diyaaradaha ay ku soo degaan ee garoonka muqdisho marka waxaan la yaabanahay halkaa soomaali kuma ogeyn ma ajaanib baa laga rarayaa waryaha dadka been ah u sheegin golaha wasiirada waxay ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada ee dadka beenta ka daan nin weynaa tahe ninkii taamid ahay guddoomiyaha gobolka banaadir ahay waxa uu yidhi lacagta gobolka banaadir la siiyey miisaaniyadda waa ay nagu yartahay hana loo kordhiyo waryataasiyadehalku firsoo erfadeen hunguri walaayka wiin dhan balaayaan dadaa baa habeenaanka dilo hayda war horta gudoomiyaha gobolka waa runtiis hadalka oo golaha wasiirada ka sheegay shaqo badanaa qabasho ka rabtaadeen waxaa dhismooyin ka rabo wadooyinka waaweyn ee gobolka banaadir ku yaalo nadaafadda amniga waxyaabo badan iyo canshuurta marka hunguri wax ka weyn waa ay dilaaciyaan warwar ma haysiin golihii wasiirada hirshabeelle kulankoodii ugu horreeyay maanta yeesheen toddoba bilood ka badan disiin war markii heeri in fandhaal ay kala dhacan baa isu timaadi war madda gobolka lagu shal buuro in isku hayaana marka waxa yaab leh ma shalay qaldanayeen mise maanta isaxayeen war nimayow waxaan maqlay inaad maqashaan iyo quraan dadka isugu yimaada inay maqleen duqayn baa la geyst shabaab baa loo geystaa la yiri maalin kastana waa la yiraahdaa wax ka soo baxana lama yaqaan meesha loo geystana waxa la yiri jubada dhexe weeyaa la leeyahay diyaaradaha duqaya xaggee bay ka kacaan xaggee fadhiistaan yaa shidaal ku shuba yaase walaalnimayo burcani ma ka warhaya markastana waxaan anigu ognahay dadkuna ogyahay
xoolaha iyaga iyo geela iyaga iyo looda iyada iyo ariga iyaga iyo habraha iyaga iyo gabdhaha iyaga iyo odayaasha iyada iyo wiilasha iyada uunbaa la dilaa maahay oo daran isku dilaa maahay shabaab ma dilaan been bay sheegaya anigu saasaan qabnaa annagu haddaanu nahay odayaasha qurac warani warsiin haaya kooldhow id aow shariif golaha wasiirada isku shaandheenka suubiye waa ari isku suubi isku dhaan isku shaandheen ka suubi geega golaha wasiirada hor dhiki ma yare arantun san aragaasan aw sharif wala jandi midiraa naam aan waana sahihiin madus ma qonyaan dadar jo sangora raasan madus ka rooxsidona mayga aasay mukula roob ku biya ka aas mukula roob ku bi isdiibeen waana sahihiin reel meeli mayga aragay anaka dareen sana dad oo hooyi la qabtan mooshi fadlanka beego ka ali warnimayo war maydin sheega meeshaana saahi sagacabta kafee baad iska dalbanaysan wax dhigay idin kuma jiraan dadnima idin kuma jirta wadaniyadna balihidin war dadkeenii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaa ee burcad badeed lagu sheegay ee badan dhow halka xeebtan laga qaqabtay ee Hindiya la geeyay ee maxkamada lagu saaray ee maalin walba dhimanaya ayaan dhawayd waxaan la yiri labada dawladood oo ka wada hadlayaan waana la soo deynayaa dhulkoodana la keenayaa taasi waxay isubadashay dhalinyaradii inay dhimanayaan ma la dilaya oo ma iyaga la inaya ma sayiskooda ay u dhimanayaan saxiixii dawladdu xaq uu ka baxay ma yeedna deeg la